دخلكي هالمال وهلا بيجي رايق بتيجي اللومين سهل العام ودي دهين بالجو لا مرقان وهلاي افتي هو يهو لاني قاديور وقري هجار لاني قاديور وقري هجار جاهل ميمو حداي جاهل ميمو حداي هو قلنجا وهجاتي فوقا هو قلنجا وهجاتي فوقا رادنا هوتي المانتين هوتي المانتين waa hangool iyo gudin marka la eegada waa hawl waa wax qabadan oodi marka la jaro hangoolka waxa loo isticmaalaa xataa intaan oodi la gooyin baa la iskaga cadaadinaya kadib oodi marka la gooyaa lagu jiidaya wax rag ahaan baa loo isticmaalaya hangooladan inaga ayaa dadkeena ayaa gacanta ku sameyn jiray بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته إذن كيم بسلام أخيار تقيمين تقدرين تا يقايها بدن إيه هو ذنك داون الساي كسو دوادة برنامج كارا أو آن ذكا دياريني أرديد وحكا براتا دوكسيغا سراء الشيخ علي إبراهيم سيغندري اسكول غارهانا أرديد فصلة سدحاد إيه أفراد إيه دوكسيغا سي هيا ماان تبوقاش أقوند كتغي حالون تردقان كي إيه مغالد هرقيسة ardaydani oo ay horkacayeen maamulka xigeenka dugsigaasi Ahmed Ibrahim Timiro iyo sidoo kale Abu Anqara yare macallimiin iyo sidoo kale masuuliyiin kala duwan oo ka socda wasaaradda waxbarashada ayaa waxa halkaasii ku soo dhaweeyay ardayda agaasimaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa Ciise Muuse waxa uuna mid u soo tusay qaybaha kala duwan ee lagu keydiyay dhaqanka soo jireenka ah ee ay leedahay Soomaalidu isaga oo sidoo kale warbixin guudna ka sii xarunta dhaqanka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee loo sameeyay xaruntaasi ardayda ayaa halkaas ku soo arkay waxyaabaha kala duwan oo ka mid ah dhaqanka Soomaalida kormeer iyo indheendheemka dib waxa barxadda hore ee xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad kooban oo ardayda lagu sharaxayo qiimaha hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale dhaqanka ay Soomaalidu ku caanka tahay hadaba daawadayaal habkii iyo hanaanka kala duwaneed ee munaasabadaasi ayaan idin soo gudbinaynaa ee daawasho haboon Let me gather you, you for a hagan.
Hididio, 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 turusta aqoonta iyo cilmigu dadka u kaba dawada nolosha noqda dunida lagu hormara hididio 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 diintana waa lagu barta dayn ba lagu caabuda akhira darajo noqda akhira darajo noqda janada loo daliishada hididio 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 cilmiga dunya fuufta iyo kamudan dahab iyo hanti intaadan yartahay baro dugsigaaga kaqoon baro hididio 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 inta ka bacdi waxaan soo diyaariyey maan salabaad oo ka hadlaysa hooyo iyo aababa xurmay hooyo wanaagsan xambaarkii dhabarkeeda canahaynu ka nuugnay ubadyo ubal xasuusta ooyala isku xariifin hooyo weeye qaliya cilmigayna barayso ubadyo ubal xasuusta ooyala isku xariifin abihi xarfanayay edanteena u xiiqay ubadyow bal xasuusta ooyala isku xariifin abihi damqanayay eduruuftana maqalsin abaweeye qaliye ubadyow bal xasuusta ooyala isku xariifin walaahi anu horta maanta dareenkayga lama soo koobi karo markii aan ku soo socday halkan ismaan lahayn waxyaabo badan oo dee calaashaan suugaanta aan ku dhigan jirnay oo ahayd dee wax dee calaashaan hadalunaan ku arki jiray ayaan maanta maxay ahayd dee itusoo itaabsi xiisada ugu soo qaatay runaantii dhaqankeennu wax aad loola dhaco waxaan rajaynayaa riwaadaayga mustaqbalkana inaan halkan ku soo mateli doono insha allah anigoo dhaqanka ku salayn doono haddii alla awooda la idhaahdo tartan weeye duunyadu ninkii helay ku tooqo ninkii kala tabaalada abidkii la tiicee qalinkaa tusmada dhigaa kugu tuura meel shishe kuna tiirsha qeyrka hadba qaabka teebkii sida loo taxaayaa dadku uu ku kala tegey talawada ilaah baa tusma siiyey insaan wuxuu yidhi tilmaamaha midka aan tanaasulin abidkii tacliin baran iyo kii tasqaada la tacaalay duunyadu isku taagba maahoo kala tooba weeyaan wuxuu tuugu xadayaa tamashliin ku cunayaa marka qaar la tegayaa markuu taajir maalkii u xoreeya teelteel ama toog ka buuxshee midda aan taraarmayn tayadeedu shiilmayn si kastoodu tarantana abidaan tirtiirmayn inta aad taqaaniyo tacliintaada weeyaan ninka maanta taamay gogashiisu taalow inay taali doonto inay taami doontaba beritaa allaa oge noloshaada tiiriyo u astee tixra cadag ha ka tegina dunyada adigoon tubiyo qaab tala iyo intii dheer taxanaha barbaartii adigoon dhab taabsiin ashashaadu yay tegin tibtu mooyaheeday ku tuntaa xawaashku aniguna tib dheeriyo tiira argeysaa tala lagu agooyaa ta tallaabsigaagii halba dooltalowga buurkaa dul tuure figta sare tilmaansada dabadeed tallaabsi xarunta dhaqanka ee hargeysa intay waxay qabato waxay u taagan tahay in ardayda meelaha wax ku akhrisato spaceskaynu haysano sida idinku furan yihiin sideed mar walba ugu soo dhowdihiin ee aada xarunta qayb uga ahaan karaysaan dhammaantiin waad soo wada aragteen marka mar labaad iyo mar saddexaadba xaruntoon idinku soo dhoweynayaa waxaan filayaa inaanu hadal badani halkan iiga bannaanayn marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawaada xarunta dhaqanka ee hargeysa hadhow si looga faa'iido oo dibuugta aad qorteen qaybtan dhaqankaba waad ku soo celin kartaa adda xitaa soo samaysaan kebedi oo qof walba isku dooyo waa waxyaala dee kaa hadhayon waxaa ficilkaa inaad si fiican u fawlisaan oo hawshaas sideedii u qabataan si ay marka dee ardayda kale ka dambeysa jiilka kalena labadiina fasalba marka waxa la hawshii inaad iska dhiilsan oo wixii dee halkaa practical ku argay waxaad diganaysay dee waxay kuu suurto gelaysaa inaad buwaag badan ka qorto oo hawshaas aanad halkaa ku dhayalsanin dhaqankuna wax laga taga maaha oo markaan dee anagu ardayd ahayn sanad kasta waxaan tegi jirnay miyiga
سانو سو ايغنو جيلا لليسايو كلا ورابين ايو ان هاشا داشاي وحاس ودن مركي دنبه وحان ده مركان دور سنان تيجي مركا فسح كاسبا وان تيجي جري مركا وحالكا وحاد مركي دنبه محان برتاي انا محاي هاشي لسو اور كينا داميو دان كان راعي جري ان جيلا نحتوان راعي جنو جيلا حتا كرابا لغو دريا oo nirgii ku soo noqonaya marka waa hawl farabadan ma jira dhaqanka marka wax yaalo farabadan buu leey oo wax weey isagoo toos aad u tagisay geeli la waraabay isagoo dhalay isagoo la maalayo waxaas oo nin waxa weey qalabka halkan yaala ayaan ku aragnay marka wixii waxa la doonayaa inaad si fiican u barataan oo aad eegtaan oo aan ka tagin oo waxaas oo sidoo dahan waliba deeyadeen Soomaali nahay Soomaalidu inta badan way iskaga tagtaa dhaqankooda marka wadamada Yurub taay galaan oo kale qof laakin caalamka kale ma jiro qof kaliya oo dharki uu lahaa ka tagaya sidiisa ayuu buhaanaya wax Allaah wuxuu bedelay mid wixii aqoon ahaa ee uu ni ku barayay ee maadada suugaanta ee dugsigeena sare ee Sheikh Cali Ibrahim ee fasaladiina afraad ee imika gabagabada ku jira iyo fasalada saddexaad ee iyaguna ku dabaxiga maadadii suugaanta casharanteedii inu maanta halkan ku siiyo macalin Cabdiraxmaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aad baanan maxayday ugu faraxsanahay waana wax maxayheeday lagu farxo wixii ugu wanaagsanaa macalinkana waxaan leeyahay Ilaahay ajar farabadan iyo xasanaad farabadan ha ka siiyo sida aad maxayday ugu dadaashay ardayda waliba cid loo dadaalo waa cidii mudnayd marka haween laga hadlayo intiina halkan soo fadhida haween baad dhamaantii tihiin hablaatihiin waxaad maanta soo kororsateen wax badan oo inni ka dhinaa gaar ahaan waliba maxay hayday sidii hooyga iyo dhaqanka suuban ee aynu lahayn oo u dhisnaa waqtiyadii hore kaasoo imika maxayday u dhow ama qaarkood oo meesha ay ka baxeen waxaad soo aragteen maanta guryaha aad joogtaan ee aad ku nooshihiin iyo guryihii waqtiyadii hore farqigu u dhaxeeyay runtii ummad kastana dhaqankeeday leedahay ummad kasta waxay ku faantaa dhaqankeeday ku qurux badan tahay waxaan idin ka rajaynayaa hablow inaad maanta xogtaad halka ka qaadateen iyo waxyaabaad halka ku aragteen inaad aad u xiisayn doontaan oo guryahaad imika joogtaan aad falowgeed qaban doontaan in waxyaabo kamid laga helo guryaha hadhow Ilaahay meel wanaagsan hayni wada mariye guryahaad hadhow mas'uuliyad aad ka noqon doontaan inaad waxyaabaha iyo wax kale ka sii badanba inaad ku qurxin doontaan ayaan idin ka rajaynayaa anigoon hadalka badinayn waa maanta si gaar ah aniga farxad iigu tahay laana waxay farxad gaarka ah waxa igeliyay ardaydaydii baa tihiin waxaanad maxayda si gaar ah farxad isii geliyay in badan baan idin ku oran jiray qof kastaba dhaqan buu leeyahay oo dabeecad buu leeyahay waxyaabaha aad ka ii farxad geliya waxaa ka mid ah inaan hablo si gaar ah wax u baro taasina maxayda waa tii ilaa berigaanu foowan ka hayn ilaa intaynu soo wada joognay aan ku oran jiray waana tii yuun baan waxaan ku leeyimkay sii taagan halka galaase innamada aan gelayo waxa maxay ahayday aan ka sii xiiseeyaa 20 galaas oo hablo ah oo aanan u kala nasan waxaan sidaa u leeyahay habluhu waa warshadii wax soo saaraya amaba haweenku hadii warshadu ay xumaato wadan warshadiisu haday xumaato wax soo saara oo agab hebel soo saara wadankaasi wax soo saarkiisu fadhiid buu noqonayaa haweenko wanaagsanaada nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam waa adduunyada wanaagsanaatay waa mujtamaco wanaagsanaaday inikoo intiinaa soo maanta waxaan ku leeyahay cilmiga macallinku inni baraya macallimiinta kale inni barayaan kamida dhaliya macnihii bulsho caafimaad qabta ayaa aad soo korinaysaa xilliga aynu joogno labadan fasalba waxay dhameystiraan manhajka jamhuuriyadda Soomaaliland maadada suugaanta buuga Soomaaliga iyo tirigaba way dhameeyeen marka waxaan sirbalnayo ardaydi maadaama buugina dhameeyeen jawigii jawi ka duwan in badan baad ku akhriyeysoo lahayd dhaqankeenii hore waxa kamid ahaa balle maanta caad u soo arkaan ayaan xiisadan ugu dhiirigelinay waana mid kamid xiisadaha aan bixiyo sanad walba xarunta dhaqanka arday kala duwan baan keenaa sanadyadii ugu horeysay iskuulka gacma dheeran macallimada ka bilaabay ayaan ku bilaabay marka isbeddel badan baan ardayda arkay markaas saasan barnaamijkan u joogtay dugsiga mucaarif baa isna kamid ahaa ardaydii aanu halkan keenay marka ma ardayda Sheikh Cali Ibrahim gaar ahaan hablaha marka iskuulada oo dhan la isku celiyo habluhu horta waxay aad u bartaan waxbarashada
sidii berigii hore si aad uga xeel sareysa marka la eega hablaha iyo nimada marka la isbarbar dhigayo een barnaamijkan waxyaabaha ay ugu dhaliyo waxaan ku kobcinayaa waana mid ii gaar ah oo isleeyahay balaad kaga suntanaatid inta kale ee aad isku bahdatiino xarunta dhaqankuun baa meel kasta oo agab dhaqan laga helayo ama ay ardaydu cilmi kororsi ka sameysanayaan oo dalka ardayda hadba intii chance aan u helno anoo kaashanaya maamulka iskuulka wasaaradda waxbarashada qaybta dhaqanka u qaabilsanay de Shabcaan Ismaaciil nigala joogto een oo Shabcaan waxaan ku xasuustaa barnaamijyada ay fulinayeen wasaaradda waxbarashada qaybta dhaqanka inay dugsiga gacma dheere nagu soo mareen sanad ka hor oo xilliga ay halka ayaguna ardayda ku siiyeen barnaamij ay marka agabka dhaqanka ugu reejinayeen maantana inay nagala soo qayb gasho dugsi adaanay dugsiga Sheikh Cali Ibrahim kulankan aanu ardayda ugu sameeyayno aqoon kororsiga ah itu soo taabsi agabkii dhaqanka soo kala agabkii dhaqanka oo kaliya demay barana taariikh badan oo wadanku leeyahay ee goobta ku barteen xarunta dhaqanka iyagana waxaan aad u bogaadinaya barnaamijkaasi igu garab siisa oo markasta aan uga baahdo iyaguna heegan ciisa iyo de teamka xarunta isku duuban ee kormeerkii baa yeenay nala jooga baadi warbaahinta nala joogta waxba yana hadalka ku dheeraane ee barnaamijkan waa barnaamij aan uga gol leeyahay inaan ku kobciyo ama ku kobcino ogaalka iyo garaadka ardayda ee dhanka dhaqanka ardayda markaynu tusno wixii aynu sameysan jirnay wixii aynu ahayn ardaygii hambi baa galaya hambi baa ku dhalanaya laakiin hadii ardaygu lugu waxa aynu lahayn heesta kabadeenu lahayn sidaasaa loogu luuqeya oo aan kabadiiba la tusin ba waxay ahayd marka xiisadaasina waa xiisadaan uga gol leenay inaan ku kobcino garaadka iyo ogaalka ardayda waana mid sii socon doonta oo joogta ah anigana kamida qorshahayga kuna jirta cashar diyaarinteeda oo marka uu ardaygu dhameysto manhajkii iyo casharkii imka hal bil baa u hadhay bisha u hadhay waxay qaadan doonaan way activity groups baa loo aan ardayda u qaybin doonaa waxay wax ka qori doonaan waxa ay maanta xarunta dhaqanka ku soo arkeen waxa qaarkood ay isku soo deyi doonaan inay sameeyaan bisha Ramadaan waxay u ahaan doonaan activity bay u ahaan doontaa hadalkaan idin ku dheereeyay waqtiguna waa goor gaaban waxaan ku soo ururinayaa maadaama ma oo kalmadana uga faa'iideysanaya ay wasaaradda waxbarashada qaybti dhaqanka iyo hidaha ino qaabilsanaydna Shabcaan nagala joogto de halkankaas aan wadnaa ka macalin ahaan iyo ka iskuul ahaan inaad idinkuna intaasii wixii naga dhimaadna aad nagu toosisaan garabna nagu siisaan aadna aad u dhiri gelisaan barnaamijyada noocana haddii ay tahay qaybta wasaaradda warfaafinta iyo waxbarashadaba iyagana waxaan uga fadhinaa barnaamijyada caynkana dani kuwa kalaba qaranka waqti baa la geliyay si afkii dhaqanka iyo suugaantii kor loo qaado in xiisadaha caynkaasi ee ardayga lagu wixii inaan ardaygii loo dhigin uu la oran waxana jiray ee barnaamijyada caynkaasi aan wadno la kordhiyo annagana la nagu xoojiyo de wixii garab istaageen u baahanahayna macalin adaanu hayda bahdii barayaashii Soomaaliga iyo macallimiinta iskuulka iyo maamulkiiba in idinkiiba noo qaabilsane inaad idinkuna hawsha wixii naga qaldanna nagu toosisaan wixii kale ee aad nagu kordhinaysaan nagu dartaan si ardaygeenu u noqdo arday wax soo saara oo raandhiis leh maanta ardayda noo joogta waa hooyooyinka mustaqbalka waa macallimiinta bari wax dhigasa in ardaydan ogaalkooda markaynu kor u qaadno iyaga ayaa bari kaalintan aanu ay Shabcaan joogta imanaya ardaydiina sharafta leh ee sida anshaxa iyo edaabta leh u soo bandhigay ee uga soo qayb galay hidaha iyo dhaqanka si loo soo eego waxyaabihii aad ku soo dhigan jirteen casharaanta oo maanta baradkaala waxa suurtageliyey macallinkeena Abwaan Cabdiraxmaan iyo goobtan xarunta dhaqanka oo barnaamijkan iyaguna inoogu soo marti qaaday iyaguna way ku mahadsan yihiin intaa kabacdi waxaan odhan lahaa balbartaa ka sii wada si loo soo celiyo dhaqankeenii maanta halku marayo waad arkaysaan waxyaabo badan baa dadkii sigeeg dal marka tegaysana waxa ugu muhiimsan aad marka koowaad arkaysaa ama lagu soo tusayaa waa qaabka u dhaqmo qaabka hidaha iyo dhaqanka taariikhda dal haddii aad tagto aan taariikhdiisii iyo kala garanayn dhaqankiisii dee waad ku dhaxanbanaysaa waxyaabo badan baad faawil isi gelaysaa dabeeto marka koowaad dhaqan waxaad u lahayd waa inaad barataa dalal kale waxay dhaqan ku leeyihiin waa inaad barataa waxaa la inooga soo sheekeynayo dhan maanta baradkaal baad u soo aragteen
وحويان لامبادي يوم ما تسمك إسماكين أكا فونوس كيل شدين شري فندال كي يوم تايم كي ما تلقوسوا قادة سفاري إسماكين أكا وحياه بدن كبدي يا بستي إسماكين أكا ما أنت وحياه بدن مطبخ تاكو صارك تاني لين صدق شري هذا دوم مسجد نسيا شرف تلا قيمة هلا أرضي نمدا أنشح إسكول كا يا أرضي نمدا أتكم وتشين أنا هو حنك سعداء هرسيد اللي نقول شيء جاي وزير ده وحبرش ده قيبت أكاديمية ده في صومالي جه يدها وحن قابل سنة أنا وان هيا هيا عندكوا هيا أن معمولا أنا هو أن هديها يدك أنك هديها يدك أنك لو واحد ما أنت أدي هذا قاري أدونك وأوقف أنا قف والبا دك أنك يسي يروح يهوي سوق يا أن مركب حلو بعيا أفكيني هو يو يدك أنك يبقى ما أنت مره دوسي بحيو وجباب سكشرو فرحت به اینها تایمانت دکان کاس یه هوش ات کشورتان این آن گرب استعانه آن گرب تاگن نهایی آن کالن تیاد انشاالله و رحمان آن کوکی قانون دانه آنی گذاه مانت بلن قاضیا سی آنی گرب استعانه دانه بید میلله الكريم سکول کار شیخ عربی راهی و حلن نهایی حاول ادک باد قرن کوه هایسا و دلیرتی ادک گانت کوه هایسا و هایسا دکان کی افکی هودو کب حیای این دیبلوگون نقض. مادام آد گرتن آدی آد با نیو هم بلی نیا واد نکو مهات سنتین آنگا وسایر دهان وحی آد نگا بهانتین واد نیله گرب تاگن نه انشاالله و رحمان این تکل و حنوگیسین این شیعیا وان نصمی نی این سکوله دو وان مرنی برای مریگان مرنی و حنو دلیلیتی آرگ نی وان ایلا این فور ایلا ایت إنا نوح الله وحي جرنا يندقن كي أنوشرين وحن سوا بندقين يسوع معلن كيدين وشيء جيي أقرب كي يندقن كا أقرب كي يندقن كان سكول والبلد تجيني قام دائرة كم دها حسين جيرة كم دها شيخ بشير با كم دها سكول كي بيرد عيق هوسا كم دها سكول فربضن أو أنمرني عروت تمر كان ويدينه كبد ده كبد ما جرنا سام وحي تاعي كبد ما تغنان محل الله استعماله محل الله قبته محيك اسمه يسنتها هي ما أتبعد ما ستوى حين يقول هو أبوسته والله يا دلنيار تير يا ردوا أبوسته بين يقول هذا محل كه كبحي إن الله برين مركاو يسيا إنه هو سير لهاي المستقبل كاتي هلك ما تتكلم كوي يستقبل هذا البريطاني دي الله يدين غارسيو سيدي إنه هو سير لهاي دلنيار تي أنا عن قرن إني ما أنت دقن كوجي أفكي هو ينا كبحذي أو ما أنت وأدرك السنة في قلاد بين السوق علي، أفسو مالي جوز بدلو، هذا الآن لجرن يبقى ما أنت الله استعماله، سيدي إنه جسر لهين، إذا كنت قديش شكحنا إنه، أن كرو قادنا، أيان إذا كعد سنة يبيد من الله، لنا أول بنا، إنه إسكتاعنا وايو، سو مالنا واحد ولي بهر جيسي، ماشي لوسو دورن شري أفكا يرقنك، مال والبا الله جاي ماتو، هل كي لجود، مو هاي حساب تم شري هل كان يهيد. هذا ما أنت وحنا وبعنا هنا ندعي الله ونفرجك ككعنو إن شاء الله ورحمن. أنت عصي أيام داود يلقس أفميريا برمش كاسي جار كها أنا ذكر ديارناي أرضي دو حكبرتها دكسي كسر الشيخ علي إبراهيم أبو قشاق قرط كتكتي حارون تلقان كأي مجال هرجيزة وسوتشين تيا صديارن تيا أنا جواه عبد الرحمن محمد عبد الله دوبستي يشدو ردكي سكرية أحمد حسن دمانتين وابهدي يبربارتي تلفشن قرنكا ويقدافيا سداس إيو نبضي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دخلكي هالمال وهلا بيتيري بديه اللومين سوهل العام ودي ذاهي Dakhaki halmal, wala bichirei.
Chibuga.